marka la isku soo noqdo wanaagsan aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadisay magacaabis ku sameeyay qaar ka mid ah xukuumadiisa madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa wareegtay madaxweyne xilka qaadisay magacaabis iyo isku bedel ku sameeyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadiisa waxaana u dhignay wareegtada madaxweynuhu sidatan u jeeda xilka qaadis Cabdiraxmaan Xirsi Jaamac Dhoble wasiirkii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha عبد الناصر عمر جامع وزير كحجينكي وزارة داريمها دبد يسكاشيغا عالميغا سيال الله وضا سعوطان حيلكا قرنكا يزدبعيجي ستها ينو ميرتان نقضو أوهاد بلو إغمو دعيدي هانان كرتا سيال درتيد وحان كرتا إن لغا بلابا تاريخ دمان تاني ديكا قادة حيلالكا دورو هايسين إيها وزيركي وزارة دلان يرد أي عيارها أي وزير كحجينكي وزارة داريمها دبد يسكاشيغا عالميغا gasta kale madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ee wareegtay madaxweyne ku magacaabi masuuliyiintan waxaana u dhignay wareegtada madaxweynuhu sidatan u jeeda magacaabid wareegtay madaxweyne markaan arkay dastuurka Soomaaliland qodobkiisa 9aad markaan arkay aqoontooda kartidooda iyo waayo aragnimadooda markaan ku qancay inaan hanan karaan masuuliyadda ka dhalanaysa xilkan markaan sameeyay la tashi waxaan go'aamiyay in Cabdi Naasir Muuse Faarax Awad laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland in wasiirku xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Roode Jaamac Cilmi Cabdulle laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaa wasiirku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga in Saleeban Jaamac Diiriye Guuleed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaa wasiirku xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland الله مهلا موسى بيحي عبدي مدحوينها Soomaaliland مدحوينها galmudugii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo masuuliyiin kale ayaa soo kormeeray halka loo astay dhismaha dekedda Hobyo Bismillaahir Rahmaanir Rahiim dhammaan madaxda iyo gacsatada halka joogta wa salaamantiin maalin wanaagsan alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxay noo tahay maanta maalin kale oo ay gabagabeynayno oo halkan ku soo bandhigayno go'aamadii iyo heshiisyadii ku saabsanaa maalgashiga dhismaha dekedda Hobyo waxaan cabirnay ama aan astaynay ama astaynaynaa amarkeedii iyo bixinaynaa daashikeedii dekeddii goobtii loo astayay halka aan taaganahay waa meesha ay ka bilaabato calaamada ka baxsan magaalada ee dekeddii Hobyo ee dhismaheeda la bilaabay meesha aan taaganahay laga bilaabo dhinaca bidixda naga xigta ee koonfure 2.7 kilomitir oo u degta 5 kilomitir waa dekedda dhulka loo asteeyey ciddii ku jirta cidda ku jirta cabir ka samaysay dhisma ka samaysay laga bilaabo maantay waa ka mamnuuc waana ka baxaysaa cid loo ogolyaana ma jirto oon dekedda ahayn halka waxaa taagan guddigii gacsatada ee dhismaha ama maalgashiga dhismaha dekedda Hobyo loo xilsaaray laga bilaabo saacaddan ku wareega 2.7 kilomitir oo 5 kilomitir u degta dhammaan hay-adaha amniga waxaad amar ku qabtaan inaad ilaalisaan dhowrtaan ciddii soo gasha ama ku xadgudubtayna sharciga la tigsado ma jirto hanti hore looga sameeyey iyo dhisme hore looga sameeyey oo laga bilaabo saacadda sharciga gacsatada sharafta leh ku wareega dhulkaas mar kale waxaan leenahay waxaad wakiil ka tihiin maalgashiga dekedda Hobyo reer galmudug Soomaali iyo ajnabi ciddaan khatar ku ahayn siyaasadaha iyo amniga dalka ma u furanta adigaana mas-uuliyadda qaaday meyarka degmada Hobyo iyo ku-xigeenkiisa iyo maamulka degmada waxaa xil idinka saaran yahay inaad kala shaqaysaan hay-adaha amniga oo dhowrtaan amarka iyo heshiiska iyo sida ay loo asteeyey dhulka degmada waxaa sidoo kale soo baxaan samayn doonaa jirafka iyo xuduudaha xiriirka la leh dekedda
go'aamo qoraalka soo saari doona ayadana sidee tahay ayaa lagu dhaqmaya hadii la yiraahdo waxa sidoo kale deegaanka reeban dakadii hore ee la isticmaali jiray oo xagga istaraatiijiyada iyo space-ka dakada aan rabno dartiis aan uga soo baxnay inay dad degaan waa dakadii hore wixii dawladdu ugu talagashay ayaa lagu qabanayaa oo noqonaysa cid degaysa ama cabbiro karta amaan kartaa ma jirto meyarka iyo maamulka degmaduna amarkaasi qabaan iyo hay-adaha amniga hawl wanaagsan shaqo wanaagsan guul baan isu horjeedaynaa waa isu hambalyeynaynaa meelaan joognaba laga bilaabo saacaddaas guddiga ganacsada sharafta leh oo guddoomiye u yahay guddoomiye cabdicali waxaad u fasaxan tihiin haysatiin amarkii iyo barmishinkii dowladda galmudug ee lagu astayay dhulkaas shaqadiina hore u bilaaba sidaa ugu talagasheen allah idin guuleeyo allah lawada guuleeyo khayr iyo barwaaqo iyo bashbash waxaan rajaynaynaa dakadii horeyo ugu adeegta galmudug ugu adeegta soomaaliya ugu adeegta gobolka iyo rijiga inay soo baxda waqti aan dheerayn وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشرح حمد حويني بلان محمود حير أيامان تسيوين لوغو سور دوي مغالة بوس هاسو سيدو ورقا سنين وغا سور ديري مغالة بوس هاسو محمد مدني مشرح حلك مدع تنمد بطلان محمود حير وحلال كلا دوان كسو قبتي بطلان يدولة فضل على الكسومالي أيامان تسيوين لوغو سور دوي مغالة بوس هاسو boqolaal dadweynaha oo isugu jira haween dhalinyaro odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb qaatay soo dhoweynta musharaxayir musharax ayaana bulshada kula hadlay goob fagaara ah oo ay ku sugnaayeen boqolaal ka mid a taageerayaashiisa ugu horreyn nabadoon cabdulqaadir xarago nabadoon cabdicasiis baydhabo iyo nabadoon muuse mire oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka bari ayaa ka hadlay goobta lagu soo dhoweynayay musharax maxamuud xayir waxaan runtii soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad musharaxa iyo dadweynaha halkan isugu yimi oo maanta nasiibka u helay inay soo dhoweeyaan dhammaan shacab weynaha waa u mahadcelinayaa si qoraxda ay muddada taagnaayeen musharaxa insha allaahu tacaala waxaan rajaynaynaa waxa aan rabno inay hagaagto insha allaahu tacaala musharax madaxweyne maxamuud xayir ibraahim waa raggii ugu horreeyay isbardordoonka bilaabay waa maxamuud xayir maxamuud xayir raggii bilaabay in buntland isbeddel ka dhaco oo u taagnaa oo intaa ka shaqaynayay buu ka mid yahay innaguna hadday unaha shacabka buntland musharaxaas oo soo dhowayn maynayn soo la shaqayn mayno reer kasta xildhibaanaad leedihiin musharaxa maanta halkaa taagan oo u taagan xilka madaxweynaha buntland waxaan rabaa in lala shaqeeyo waxaan rabaa in la soo dhoweeyo waxaan rabaa in loo duceeyo buntland waxay u baahan tahay isbeddel war meesan u baahnayn buntland isbeddel bay u baahan tahay maanta waa kala qeyqeybsannahay qoloo meel bay joogtaa waxyaabo badan baa u baahan in laysu soo rico maxamuud xayir inmaan idinka sheekeynayno ma aha waa nimaa taqaaniin waa nin ka soo shaqeeyey buntland ka soo shaqeeyey heer federaal waa nin aynu garanayn ammaanadiisa xilkasnimadiisa dowladnimo yaqaankiisa dadaqoontiisa diintiisa iyo khalaaqdiisa marka intaa markaynu nidhaahno annagoo hadalka soo gaagaabinaynaa waxaanu leenahay sidii codkiina xayir dadweyne cod male waa ognahay laakiin xildhibaanaad leedihiin xildhibaanadiina waa inaad la dardaarantaan waa inay isbeddelka sa u heeliyaan waxaan tabanayay iyo teetal guud ma helin watokadii bariye taageerada ballanaa musharaxa madaxweynaha puntland maxamuud xayir oo dhankiisa u mahad celiyay dadweynihii faraha badnaa ee ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa ayaa dhinaca kale ka hadlay xaaladda kala guurka ee puntland wuxuu ugu baaqay madaxweynaha puntland saciid dane in guddiga khilaafaadka iyo xulista xildhibaanada usoo magacaabo dad ku habboon islamarkaasina lagu kalsoonaan karo dhiganta rubuqarni waxa ay buntland ku socotay hal jid waxaynu u baahannahay jidkaa ka duwan maanta in la qaado oo uu yimaado isbeddel waara oo dhab ah
وحنا هاي يسبدل دون دون يين ودلك الحب الدلو لما تقلي يدا لما تقلي يدا هذا هاي سا إن وحكة قبته قالها إن يباع مشتركة وحكة قبته كالسوني ده دتك إيه وده جد كولا اسمه سوء عليو سوء عدي إيه مقعي بنت لأنه كوريال اسبدل كآن وضاء أو آه اسبدل كسياسة ديت كاسوية وحنا الرجين يا إن أتقرب بقسين دون تال وحا عبالة شنتي سنة دولة داني جرتي إن أندتكو كنغان إن دليل حوغن جران إن أمنيكي وفرها كبحي وأدوكتهين مغالوين كواوين دعدوين كي أمنيه كدعي وأدوكتهين معايشة دي دادك يدغاليه هيرك وغاري وأدوكتهين كالسوني دي دادك دحتالي هل كاي مريسو دمان وحي موجينيسا انتاسو الله اسكو دري إن مدحوينها وقتكيسو دماتك يهي إيو مامولك دماتك يهي وقتكيسو أي كفش المين وحي أي دادك كمالين إياه وحن رجينا يا إن سوء عليو هم يردد قبان دارين كمانتا هذه موجسين أو بنتلان أو إدل أدوكيل وقتهين لغانا ودا قبو كي سوء علي لها إن النقضاء أيان رجينا يا وحن كدقا يا إن بدقا خلافاتك يحلست بارلمانك أن لغو أود فلين أو سيه فن oo wanaagsan loo soo xulo waayo waxa ay masuul ka noqonayaan in ay dadka matali doono dadka kan in ay soo xulaan maxamed madani university fi rosaso gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciidan jeneer faisal cali waraaba ayaa ka hadlay shir ay dhawaan qabsadeen beel kamida beelaha deegaanka gobolka awdal waxa gudoomiyuhu isagu arimahaasi ka hadlay waxa dadisi kamida ha sida tan waxaan hambalyeynaya تليها هي بدس هي أدس سردون كسوه مالنا وحيل كيس كصباح يعني نولو أنت وحي راعى وحي نوصو كرلي وهو يدينو ما ندو يتو حاكو شري بيل بيلها سيلع أما أعود الدقة أيما يالا تشلي كو شري shirka beelo way nagu bateen adii aadna waxay wax weeliyaan nabad gelyada iyo wada noolaanshaha ee Soomaaliya ayay yaqaranimada ay diba tu keenay oo taa waxaan kula talinayaa dawladda in ka soo saaraan sharci go'aamaha ka soo baxay gwaamada ka soo baxay waxa ku jiray qodob oranaya beel ay wada dhashaan oo deegan ina 48 saacad ka guuraan arintaas waa qalad weyn dunka waxa ka mas'uul ilaahay ka soo koow dawladda aan ka sheegi karta dhulka la deegi karo iyo dhulka la deegi karin loo daaqsimaad iyo dheeret ay ku ka qayb sama waxaan leenahay dad waa dhashaatiin dhulku inaga badan yahay dhulkiina waa aragteen waxaad intaas soo kilo jir socota qof arkisa dad waa dhashaatiin nabad gelyada in iyo walaaqeen wax ku nool yahay ina wada noolaataan iyo ku jira qayb waanu ka raali gelinaa beeshi kale ree awdal ee arintaa ka cabatay leenahay hadalkaas meesha ma qabteen waada سوي يمي غلط ويمي عن روح قال لهن ما قال لي هذا ولا انت واحد نور راعى هو انت ايو شي 21 واحد لك يا لمجر وعلى هلكان لو تشري او ليستسي ان سومالنا اي كجرتو حارته waa dadka beel ku hadlayaan siyaasiyiin ku hadlayaan ayaa dadkii dhiri galiyo moodo inuu dhimanay maga waxa leenahay horta la joojiyo
وحي قدينا هلا جوج هلا جوج دولتنا حقا صوت صارت الشرعي ضدك هي سومان لان عدوك عن سينية كلمة له قرين دمسة ميليها مرينية وهي شعلا قصوصا ما انت وحلو بهاي هاي ان عادي محافظ با وتاسو اغتو يهود كما يسقف سين فلسطين اودي ما انت وما انت كما يسقف سين ان محافظ ديرس نتي تو متعانا تو البوس فاقول ما انت عين معارض كنا وحوي دتك جيرتان كينا يا ندام كينا يا دول نبدك سو جو هلا تينم كعمال اسقف سو عادي محافظ با dadka la mideeyo dadku waxa ku nool yihiin tababar qeyna ayo ku nool yihiin cadaw waxaan warbixin idin ka diyaarnay sida loogu dalxiiso buuraha iyo dooxa duuleedka balad xawa sidii warbixintan ay noogu soo koobayso samsam abdi kareen ani waa duuleedka degmada balad xawa dhalinyaro ayaa u soo baxda si ay ugu dalxiisan jawigu waa mid aad u dagan xoolahuna waa kuwa dararay dhalinta ayaan makarafoonka la dhex qaadnay waxana hadalladoodii kamid ahaa magacaygu waa Yusuf Xasan Yusuf UK waxaan u soo baxnay galabta inaan ku damaashadno ama ku dalxiisno dhaafaha magaalada balad xawo runahaantii dhalinyaradii iyo bulshooyinka dhammaan way soo dalxiiseen nimcada ilaahay oo dhacday baa u soo baxnay inaan ku dalxiisno oo ama aan soo daawano ama aan ku ildoogsano bulshada waxaan baa qudrayaa dhalinyarada qurbi joogta ah ama dalka dibadiisa jiro inay imaadaan dalkooda nimcada taalla ay arkaan ay maal gashtaan ay dib u soo fiiriyaan gaar ahaan gobolka hadda degmooyin ka mid ah fatahaado aad u fara badan baa ka dhacay waxaad ogsoon tihiin laba degmo oo gobol ka mid ah inay buundooyinkoodii ay go'an yihiin isku tagga iyo wada tashiga guud baan ku dhisan karnaa haddaan reer gadanahay alxamdulilah rabbil caalamiin nimco walbana nusqaanteeda wataa inaan ku shukrino oon isku tag samayno oo qurbi joogta iyo dal joogta dhammaanta isku tagaan oo gacmaha isqabsadaan in dalkooda ay wax u taraan nimcadan carradan taallo ay ka faa'iidaystaan baa ugu baaqayaa bismillah magacaygu waxaa iskiri cabdisaaq maxamed ku nool degmada balad xawo gaar ahaan xaafadda golnahayd run ahaantii waqtiganaga ugu badan waxaan ku qaadanaa dalxiis buuraha iyo banaanka degmada balad xawo sida u joogtaanba waxaa imaanaa banaankan ciid weyne toga ciid weyne oo ah tog aad iyo aad lagu yaqaano dhammaan geyiga soomaaliyeed gaar ahaan gobolka gedo waana meel maxaan ku dhahay ku habboon dalxiis iyo waqti maxaan ku dhahay in lagu qaato waqtiganaga ugu badan waxaan ku qaadanaa meelahan casriyada marka aan soo aadno kalo buurahan iyo maxaan ku dhahay dhulkan jawiga degan alla subxaanahu watacaala oo nagu manadeystay dhammaan waxaan ugu baaqayaa bulshooyinta ku dhaqan degmada balad xaawo in ay maxaan ku dhahay ka faa'iidaystaan kheyraadkan iyo maxaan ku dhahay quruxda buurahan iyo togaan iyo meeshaan aada u qurxan inay usoo dalxiistagaan ee waqtigoodana ku qaataan magacay waxaa waa xidig xareed anshax runta meeshaan maanta waa maalin jimca waan usoo dalxiistagnay waa meesha loogu soo dalxiistaga magaalada balad xaawo waa buuraha gaar ahaan waxaan joognaa ciid weyne dhalinyarada iyo dhammaan bulshada reer balad xaawo waa meeshay u imaadaan inay ku dalxiistaan waqtiga ay ku qaataan runtii soo dhawaada goobta waa goob dalxiis waa buuraha gaar ahaan gaaraan ciid weyne si kastoo ay ahaato roobka dayrta inkastoo uu saameyn weyn u geystay gobolka gedo haddana dadku ma aysan niyad jabin waxay aadayaan goobaha dalxiiska si ay nimcada dhankeeda wanaagsan indhuhu ugu doogsadaan halkan waa buurta golan hayd ee degmada balad xaawo ganacsatada iyo wasaaradda dalxiiska ayaa ka gaabinaysa sidii ay halkan u horumarin lahayd loogana dhisi lahaa goobo dalxiis oo mashaaric ku soo kordhiya degmadan samsam cabdikariin universal t v balad xaawo dagaalka ay dowladdu kula jirta al-shabaab iyo ku biirista bulshada bariga afrika kulan lagu taageeraya ayaa lagu qabtay magaalada nairobi sida warkaasina magaalada nairobi nooga soo diray maxamed tolman munaasabad lagu taageeraya guulaha waaweyn ay gaartay dowladda soomaaliya gaarahaan ku biirista ururka bulshada bariga afrika la dagaalanka al-shabaab iyo weliba qaadista cunaqabateynta hubka soomaaliya oo saarneed ilaa sanadkii 1992 ayaa lagu qabtay magaalada nairobi
وحانا مناسبة دان سواق اسمي قدوميها دلنيرا دا سوماليا دي دالكا كين يا مدحدة جالية دا سوماليا دي كين يا حالفة دان ايا وحاكس وخيب غالي وحقرد وضيال دلنيرا قدوميها جالية دا سوماليا دي كين يا عبد الدين يا وليبا قدوميها دلنيرا دا سوماليا دي دالكا كين يا علي دو عزمانا يا وليبا قيبها كالدوان يا برشدة وحقرت كي وضياش يولي بمسؤولين تكسو خيب قلي مناسبة دا ايا دولة دا سوماليا وهم بلي يقولها واوين اي قارتيا كل مركة حفلة دا وحي دارن تهي انا دولة دينا كتا غيرو هيل ايوهو سيدي متقانا عدو غاز لوغا قولي سلها انت اسكتب دولة دا البدا بموجسي وحدي احان لهايد متقانا عنا قبطين تساري دا خبكا سيدي لوغا قادي لها ويكو قولي ستي وانا كو امانيهن مدحوينها جمهورية الفدرالية الصومالية مدن حسن شيخ محمود رئيس الوزراء هنا حمزة عبد بره لبعض الوقت بيقو امانيهن وحي موجيان دادال ليري موجيان وانا اركينا معلمات صوص عدنا سيدي نلوشيغي وحان سوغينا ان لغا قادو متقان دايمه الولها الصومالية ديال بانا امهي انا عدو الصومالية دول هبعا اغسي وطنو عفلت وحي كسابسان تهي وعقبتك دولة الصومالية وهقامنا ايو مدحوين حسن شيقي رئيس الوزاري هيسي حمزة وحان ليا هاي واحد قبتيني وي موقدان وحادا اللي بسو كوبي كرمها برنامج كدقالك آدك شين ميل في عنو وذين مرايا ماشو وذين مرايا كسي وضا وحدالنا وحن رجينا إلى صوماليا تاريخ ذي هرايسون مرت إنت إن شاء الله إني كون نقطه أي كم من نقطه ودمادي أفريقيا وحوق بدنا إياه ودمادي عرب عربت إياه يو إنك ودمادي وحوق بدنا أي كم من هاجر حتى لو حرجينا إلى جدك أي بسعته إن شاء الله أي جدك جاري دونته ماذا حوينها ولا دردار ما يا هذا كهرنا ولا دردار باي وحن لا ماذا حوينها سنو dadka duulka dilayaan beeqana ka dhacayaan daacs iyo shabaabka ha ka deynin dirirto dadalkaga lama oolala gudoomiyaha jaaliyadda ee dalka Kenya iyo waliba gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kenya ayaa iyaguna si weyn u soo dhaweeyay guulahaasi ayaguna madaxda Soomaaliya u hambalyay guushaasi si weyn shacabka Soomaaliyeed uu wada dardaarmay inay la shaqeeyaan dawladda waxaan uga hadlaynay taageerista dowladda federaalka Soomaaliya iyo goolaheeda ay ka gaartay waxyaabaha hadda socda East Africa hadan ku bilaabo inaan ka mid noqono wadan kasta oo soo gaaray inuu halkaan maanta joogo waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Cabdi Sheekh ra'iisul wasaaraha sidoo kale waxaan arkaysaa in mar walba lagu hayo wadankii waxa haystaa maartay farishi iyo shabaab ma haysto gobolada waxa haysta dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu mahadcelinayaa dadaalkeeda oo ugu horeeya madaxweyne Cabdi Sheekh ciidamada qalabka sida iyo dhamaan inta dawladda la shaqeyso ee waxa dhalinyarada Soomaaliyeed muraalka u dhisay oo inay shirarkan soo abaabulaan keenaya guulaha iyo gobnimada dawladda Soomaaliya hadda ay ku tilaabsanayso inay dadka Soomaaliyeed gumaysiga ka dulqaadaan waxa guul waaweyn ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan u cuntamaya oo dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada u cuntamaya oo qof kasta oo Soomaaliya oo maanta adduunka jooga u cuntamaya oo dhaqaajiyay waxay tahay East Africa markii la ku soo daray oo hadda la kureeyay xiradii aan ku xareysnay halka qaaday baasaboorka Soomaaliga wuxuu noqday maanta qiimo leeyahay macnu leeyahay waxaana keenaya inta dowladood oo fiis la'aanta ku tagi kartid محمد تولمان ورك يونيفرسال نيروبي هوم سنتر او غوب لغو ايبيو اغابكا لغو قرحي حفيسيده اي غريها ايا مانتا لغا فريسكو اسك بنادير مغالده مقدشو سيد وركاسينا مغالده مقدشي نوغا سودري ابشر عبد الله امين وحا مغالده مقدشو لغا فري حرونتا هوم سنتر فانيجر وا
goob lagu iibiyo waxyaabaha laga maarmaanka ah guriga goobtan ayaa ku taalay isgoyska banaadir gaar ahaan ka soo horjeedka isbitaalka kalkaal waxyaabaha lagu iibiyo ayaa ka mid ah alaabta fadhiga oo si casri ah loo sameeyay wax badan ka duwan alaabihii hore dalka lagu sameen jiray alaabta fadhiga ayaana ah kuwa soo jiidanaya indhaha dadka sidoo kale home center ayaa ka heleysa alaabta jiifka oo ah kuwa qurux badan ayna ka horumarsan tahay kuwii hore loo arki jiray waxaad ka heleysa agabyada xafiiska oo ah design uu ku soo baxayo xafiiskaaga si qurux badanna u sameysan dadkana uu soo jiidanayo munaasabadda dahfurka home center ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada maamulka degmada hodan iyo qeybaha kale ee bulshada maamulka xarunta home center maxamed saciid abshir ayaa sheegay in hirgeliyeen goobtan ay keentay kadib markii ay arkeen baahida loo qabay alaabtan waxaana uu sheegay in dadka soomaaliyeed ay ku qanci doonaan adeegooda ganacsigan cusub ee farniijarka ee la yiraahdo home center waxaan maaragtay magaalada ognahay amniga iyo nabadda ka jirta darteed in uu sii kordhayo baahiyaha loo qabo waxyaabaha maxaa la yidhaahdaa luxury-ga ah si marka aan u qabtirno baahidaasi waxaan maaragtay ku fakarnay in aan furno ganacsigaani oo maaragtay looga haqabeeli doono dhanka qalabaynta xafiisyada iyo guryaha iyo waxyaabaha la halmaala sidoo kale kambanigan home center furniture wuxuu dalka maaragtay kusoo kordhin doonaa inuu sameeyo waxyaabo gudaha lagu sameeyey oo ah inuu dhiso kijooyinka ama jikooyinka caalamiga ah ee sida standardka u dhisan xafiisyada oo maaragtay customized ah ama qofku siduu rabo loogu samayn doono sidoo kale waxaa maaragtay laga heli doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo xafiisyo maxaa la yidhaahdaa loo qalabeynayo xafiisyadaasi dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada bilaal bulshaawi oo ka mid ah dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada ayaa ku ammaanay dhallinyaradii keentay halabuurkan ganacsi waxa uu sheegay in home center uu ku arkay waxyaabo uusan horey u arag waxaana uu tilmaamay inuu macaamiisheeda ka mid noqonayo home center runtii qalabyada aan halkan ku aragnay waxay ahaayeen qalab aad u qiimo badan u wanaagsan oo aan aniguba jeclaan lahaa inaan gurigayga ku sharaxdo runtii qof halkan ka adeegto oo gurigiisa kaga adeegta ayaa nasiib u yeelan doona inuu gurigiisa qurux badnaado ama afadiisu ay mar walba ee ku qanacdo gogoshaadu hadday fool xun tahay ragannimadaada iyo dadnimadaada iyo ninnimadaaduba intuba ma dhammaystirna marka guryaha hala qurux badnaysiisto sidoo kale waxaan ku bogaadinayaa dhallinyarada shaqa abuurka loogu sameeyo halkan iyo ganacsatada shaqa abuurka samaysaba gudoomiyaha degmada hodan cali fahle ayaa tilmaamay in ganacsigan oo kale loogu baahnaa waddadan iyo guud ahaan gobolka banaadir waxa uu u mahadceliyey dadkii hirgeliyey goobtan ganacsi runtii waxay ka qiimo badan yihiin ganacsatadaanu ganacsato badan oo south africa iyo kenya iyo waddamo kale adduunka ganacsigooda maal gashta waa hubaa inay ka faa'iido badan yihiin annaga way nooga wanaagsan yihiin waan u ducaynaynaa waana ku ammaanaynaa inay yihiin dad geesiyaalo xaaladaha dalkan ka soo shaqeeyey maantana keenay nuucaan runtii waxay ii sheegeen warshadaha qalabkan oo kale soo saara 700 inay dalka ku sameeyaan inta kaloo dhimanna ay dhowaan dhammaystiri doonaan waa ku dhiirigelinaa dadka nuucaasee naftiyoorayaasha ah ee halkan kula bereeda hantidooda nuucaas inay geliyaan meeshaas amarkaatiga ka tihiin oo ay weliba ay ku jirto warshaddii qalabkan soo saaraysa in lagu ammaano laguna dhiirigeliyo qaybaha kala duwan ee bulshada gabdhaha iyo wiilasha cusub ee aroosyada ugu horreeyaan waxaan rajaynaynaa inay imaan doonaan home center degmada hodan ku yaalla ee runtii ayna ka heli doonaan qalabkaas abshir cabdulaahi amiin universal tv muqdisho siyaasiyad aamine jaamac boqole ayaa ka hadashay xeerka horyaalla golaha guurtida ee aan weli la ansixin sida warkaasina magaalada hargeysa inagu diyaariyey cali qamaacir daawadayaal waxaa barbarkayga fadhiya siyaasi aamina jaamac boqole oo kamid a haldoorka dhallinyarada ee somaliland oo ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani amina university oo kuu soo dhaweynaya bal marka koowaad su-aasha ugu horeysa kuweydiinaya waxa weeyaan xeerkii doorashooyinka hisaarka oo muddo golaha guurta yaalay golihii oo fasax la geliyey bal aduu arrintaas aad u aragta calo mahadsantahay waana ku dhowaa yuusef t v adigayba yuusef t v baad mahadsantihiin doorashadii isasaarka xeerkeedi ahayd waxay ahayd mid quriya inta siyaasadda soo jiidmatay xeerka doorashooyinka waxay ahayd in laysasaaro mid quriya xalka loo arkeeyey
dalku kala degeen ee beelka midabeela Soomaaliland is xil qaameen ay u arkeen xeelad iyo xil inuu kala badbaadiyo laakiin ma isuura gelin oo ninkii dalka u weynaa ee aan siixin lahaa diyaaradu iska raacay ninkii madaxweynaha ka ahaa ee muddo shici darada ah ku fadhiyana uu ka jeesjeesay marka ma filayo inay doorasho u jeedaan ila waxay doonayaan la soo guriyo mooyaane ka adigu maxad ku talin lahayd waxaan nabadahay anigu waxaan ku talin lahaa horta mar walba nabad ciidii kama tegeyso xisbigayguna nabad diid ma wado wax cidkana nabad diid ma wado mar walba waxaan ku talin lahaa war sidii xalka la mooday ee cid walba is xil qaantay ay u soo saartay ee madaxweyne xalka mooday liri doorashada hal laysa saaro taad aad jeeb ku sidatay madaxweynaha hal laysa saaro madaxweyne sideedaha lagu qabto saasna aaminsanayaan dhowaan waxa dalkeemi abaa gudhaha guud ee beesha oromiya bal aamina in haddana maanta dhowaan beesha dhexe ee deegaanada Soomaaliland degta waxaa lahaa carab ay ahaayeen nimankan waxaa leedahay waxaa tihiin oromiya walaaltin bal hartaasi kula muuqan wallaahi hoggaan xumida dalka ka jirta waa tagerisay cidda aanu nahay madowga mar carab aynu isku rarana mar orom aynu isku rarana waxaasoo dhan anigu waxaan ka aaminsanahay soomaalinimadeyda waxaanu ahay dad heer soomaalilana dad baynala dega oo dowladnimada inala leh oo dowladnimada iyo galaanteeda aanay qurux ku ahaanayn aniga inanka sool jooga iyo inanka awdar jooga ayaa abogaadhaha Itoobiya iga dhow abogaadhaha Itoobiya jooga isku diin ma nihin isku af ma nihin isku afkaar ma nihin waa cadowga inagu soo duulaya doonaya dekadeena inay la wareegaan marka anigu taa uma arkay waxaan u arkaa uun iska irduuf siyaasadeed baan u arkaa iyo in dadkan doorasho doonka lagu jahaynayo abogaadhaha ka marayo abogaadhaha kan urdiya madaxdii dhaqankii guud ba hoggaaminaysa marka laga tago wax xukuumadda ka socda maana arag adiguna xukuumadda aad ku eedays qaladka ma saladiinta Soomaaliland baa leebsa xukuumadda walaal nin afqabi ah ilku hadlayo oo dad cimaamadooda sita erbad kama soo degin haddana xukuumadda joogta aanay raalli ka ahayn cuqaashan hoggaaminaysaan waa cuqaal heer Soomaaliland kuwa erbad kasoo dejiyana waa kuwa heer Soomaaliland aad baan waliba uga xumahay in isagoo afgaalo ku ducaynaya ay aamin tahayeen shariikhi ruux inuu ducaynayo anigu wali yar ka garamaayaa marka waxaan u arkaa uun iska irduuf siyaasadeed waxaan aaminsanahay in heer sool ay iska soo noqon doonaan oo wada hadal lagu dhameyn doono heer sool ma aha Soomaalilandiida waa maamul diid heer sool waxay diidan yihiin siyaasadda muuse ee fadhiidka ah ay ku matelayaan ina koore iyo wasiir qambiyoodigii raay ciyaaraha hore iyo waxaasay diidayaan heer sool iska soo noqon doonaan walaalahay iska soo noqon doonaan marka anigu waxaan leeyahay hal la ilaaliyo shucuurta iyo walaalnimada heer awdal iyo heer sool aniga abogaa dhexbayga ma genin kuwaas aniga ila dhashay kuwaasna dowladana ila aniga ila leh gabagabadii su-aashaan ku weydiinayo murashaxi madaxweynihii guddoomiye xisbiga dalka dibaddiisa ku maqayin bal arrintaa ka war musharaxa madaxweyne xisbiga wadan cabdixariix xaye cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga wadan xiris cali xaaji xasan waxay ku maqan yihiin dalka dibaddiisa waxayna ay ku jiraan olole waxayna dadka taageerayaasha xisbiga wadani qurbajoog iyo qulqulajoogba waxay ugu baaqayaan in afar iyo labaatanka 17-kiisa noofembar doorasho loo diyaar garoobo aanan go-aanka aanan ka noqonayn taasunbay u maqan yihiin wayna iman doonaan dalkana waa lagu soo dhaweyn doonaa waana odayaal qaran hadal uu wasiir buun horow sheegaan dubka ugu soo celinaya in xirsi xidhay muddu maqan yahay balharta in xirsi xidhay yahay oo laga ogolaa inuu dalka ingiriiska dibadda uga baxo soo warta dorti wasiir buuri waa xirsi waa xidhan yahay iyo cirro musharax maaha wuxuu wasiirnimada ku helay ma xidhna xirsi xirsi xilo joogaa reerihiisii xilo joogaa dadkiisii xilo joogaa dadkii xisbigoodani taageerayaasha iyo cududa u ahaa hawl xisbi buu ku maqanyay nin xidhan maaha nin la xidhi karana maaha muuse xidhi waaye maalinta mudaharaadka ee dib iyaa ku xidhaya ingiriis taas maxaba kama jiraan buunina waa iska fadhiid waa xukuumadda xilkeedii wadata ee wasiir booni iyo wadata siyaasi orodmoogi taasun weeye ta waxaa akhriyaysa doomasatahay calqa macir universal tv hargeysa intaas waxaanu kusoo gabagabaynaynaa warkii habeennimo oostoosa uga daawanayseen stuudiyaha uu ku leeyahay tvga universal magaalada hargeysa warkana waxaad la socodsiinaysay anigoo fayse cabdilaahi iyo intaynu ku kulmi doono warka xiga waxaad kaga tegayaa saayo nabad iyo warsan